أول إله ما أذكر تبارك وتعالى وأدين بها العلم يا بها الصحافدة وحن روى بإذن الله تعالى ما أنت إن الشعب الصومالي يدي باش عنه كيثر أنا هو داقو كرير أو كوبان أو كساب سنددي بارد أو شنط البلاد أو شنط البلاد هيد وأفضوك اللي هيستي حقيقيا حان روى أول نفط إنا أمهد عليو لما شعب الصومالي المسؤولين تي صومالي وكحماتي وحليل ورد أغمي يا سيدي اللي يوسف يا بيش سيدي داسو بني كوي سنة فرد ماضي أنا بوصف راحة ومغالد مقدشو قرونك آدم عدى سفر ترانسي دا قواحا قواشد اللي قبطي دورد فدرال كآه شعورتي أي كموجية شعب الصوماليات كارهان لدبلان دل يدوان با إيه مسؤولين بدن الصوماليات ولو ربنا سيجارة أو مهد عليو مدحونها دورة بطلان ورانك سعيد عبد الله الدني هي حلبان فقه ورنت قديد السيجارة أو غحل لي أذيب بأم مهد عليا لما المسؤولين الشعب انتبع لدك الصومالية نهتي وحلي ورد أغمي انت سكدب أنا وعفم القبا الحمد لله أذيب بهد وعفم القبا وحلبات أم القبا وحن كسونا هم غير البلد حاوي قول في الدلو وحنرها إمت وأن جوا مدرسة صدح مالنا وحنجعل الله إن شاء الرحمن قبير أقوان وحاليه يسدي وحول عين يو وسيرة أرض أما حقيقيا سيق أرض فرب الله مدرسة شنط بلوضة هي وحي أن صومري أما شخصيا وحي لي ورد أغمي انتبا وبرامش أباهن وقت دير يفرصة فرب الله لنا وذاك دون إن شاء الله تعالى شعب الصومالية المسؤولين تبين التواء يباش عالمك فلال أب فرحون حقيقيا أن أكون أحسنين دور أن نبدأ الصومالية أن نبدأ التواء أول أورا أغمي وحان دريمي أما أن لعضي قبل شديدي البركة مغالب مغدوشة اللي قبتي إن سيكر دم الله يحضي لغانا لغي قف دمبي لأه ودم بالله يستوى ذا الشعب اللي باتيه بلو كان كان وحير نوع عسو كلتاء المحاربة أنا حاسوسي شعب الصومالية يقف كستوى عدتي كما غلها ينتبع شخصيا عبد الرشيد أهان وحا مقدشة تقي قوشيدي دي الكفر وبشي الحال واتني تدوين لي أنا وقت تقي مقارد كسماعي عاصم دك ملقاك ببلان وحا قرون كبسو قوي حلبانو يوسيرو دولد فدرال الصومالية كمدا وحان دقي حرمتا نبسود قرنك الصوماليا وحان دو إلى بيش التضبار سيدي ديدي وحان لكم من مدهونا دورد فدرات الصوماليا مع عبد الله كرماجي مدلة وجارة ولو من وقت كم من الآه جانس أرض ودار أنا أسمعها من مدهونها وأن كودها اللي قد يدكو صلاة سنين انت بدن دور الشوال لأنه إنه كيف بصنتو جبلان إيو أرقتيو كالدوانا دورد الحي جبلان الحي وحن أحد قناة تلسكا سهر وشيغي نسوي ذا قرانكا وسراكيشو يسو أما هاي أدى سراكيشو أسرقيسي أن كورونا يمدو أيضا نفتيه إلى دور جراء وأما نسلا دي قنينو أنا دي قنين هتين وأن دي قنين بريق كل حياة اللي حرودة هاي أدى نسوي ذا وحن كسو تيجي بيشي تدو بعد سلان هوريب ونسيدي دي دي وحن ديب لي وقبتي أمي أصفر أحمر أما مبدشو قرانكا أدى العدية بيشي سيدي ذا سوداني كوريني بيش تدوان مرك هاف كاملة وحيث وديس لي بيش تدوان هاف كاملة إيه بيش سدي ذا وصدنا يكون ذي أي كو أكل مرة يسوى العقبتي مين دميله كنوع مرة هي نكور دميله ما راح يقرن كان لكم ما يحرم تدور ده عندك أنا تاسمك الشعب الصومالي ده فهم كلام يوقف كستو حقيقيا أريمه صوماليا كورقبو بحيث أن كل حرنا دمبي ومتص شعب الصومالي ودلك إذا كمدنا أنك جالين السنة هينا إن البرامج السياسية قديس سياسية وطبعاً لكل أرب تدور نسيدي وأرب تدور في فدرال الصومالية هي سيد شعب كله جبلان دنتو ذي مثل حدو هذا وأرب بين أرب تكل دور إنه غطي وعضي دور شدي العضي لبي لواتين كبيش استيلاد وصدني كودي ذي قبطي وحمرك قف كشتو بالآذن وفهم كلام أما الصومالية أما رواينا الحق وحق يجيو شخصيا من دم بلاء ومد الصومالية دي شعب الصومالية دم بكلمة أهاني محاسد وحاكس بالمامش كسماية كدعي
sidoo u dhacay kuma aana qanacsanayn buu ahaa wixii muddada shanta bilood ah lagu hayay hal yahay oo dhimma lahaa siyaasad rigoo lagu qabtaa way dhacdaa dad ku kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan oo kaleeto wax iska imaan karo laakiin waxaa haddana nasiib darro ahayd muddada shanta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laguna xirin waxaa maqli jiray markii burburka dhacay inta badan dad shacabka soomaaliyeed gobollada magaalada muqdisho ku xirnaayeen oo ganacsigooda ay ku xirnaayeen waxaa maqli jiray ninkii hebel ahaa oo ganacsadaha ahaa bakara dad soomaaliyeed hantitooda oo ku dhuntay afduub baa guryo loogu haystaa dad shacab ay leeyihiin waa maqli jiray xilligii waa dhici jirtay taasaa dhici jirtay qaybo ka mid a waxaa markii soo baxday in aanay markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalin guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin xaqiiqiyan riski ah dad shacaba soomaaliyeed ay dhisteen xaafado duur oo ku yaallo dowladdu aysan kontaroolin baa usbuucyaba guri la igeynayo laygu haya ma garan karo waxaa la igu wareejinayay dabcan guryo xaafadda xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay wax inta badan xaafadda huruaabay ahayd kolba maalinba guri in la igeeyo waxaa maxkamadda geeyey si shacabka soomaaliyeed loogu qanciyo inaan dembi leeyahay bishii sagaalaad lixdeedii markaan soddon iyo lix cashi xirnaa kadib bishii tobnaad lixdeedii soddon iyo lix cashi markaa xirnaa kadib baa waxaa la geeyey guri waxaa la geeyey maxkamad ee gobolka banaadir waxaa cajiib ahayd eedeen waxaa jirtay labada kun iyo shan iyo tobankii barnaamijkaa sideed ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyey eedeentaas horey laigu soo jeediyey waxay maxkamadda gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta qarankaba xireen bishii afraad soddonkeedii sida inta badan ummadda soomaaliyeed ay arkeen oo fayl dacwadeedkaas ay xireen ay xirtay maxkamadda gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta intaba waxaa cajiib ahayd in isla guddoomiyihii maxkamadda gobolka banaadir oo bishii afraad warqadda qoray isla asagii anigoo laigu eedeenaya isla barnaamijka asaga ah lai geeyo oo guddoomiyihi naftiisa uu yaabo cidda ay ka timid in warqaddaas la qoro barnaamijkaas barnaamijkaas ahaana uu ahaa madaxda dalka u sarayso oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba kala hadashay in wixii eedeyntaas laiga qoray shalay ay gardarre ahayd barnaamijkaas sideed u ahaa dulmi u ahaa maxkamaduna ay xirta gaal dacwadeedkaas wixii ka dambeeyey xilligaas markuu arrintaas dhacday kadib waxaan dalbaday in aan helo lawyer waxaa nasiib darro ahayd in la diido lawyerkii aan lahaa inuu wax kulan ah ila yeesho ilaa markii dambe si cad loo yiri ninkan kiiskiisa barnaamish aada xalin aada ka noqon kartid qareen ma ahan iskaga tag uu ku qanciyo ummaddii qabatay aniga inta badan xiriir waa lii diidaye oo ehelada ila ahayd dib uu ugu soo noqdo lawyerkii oo uu yidhaahdo barnaamijkan kiis siyaasadeed waayo ma ahan kiis maxkamad lagu xalin karo siyaasad baa lagu xalin karaa waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha ninki sirgaalkaa sare ahayo jarnaalka ahayo ka tirsanaa asluubta ciidanka asluubta soomaaliyeed ilaana aniga bilkuliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexe dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnaba inaan arag waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo rin wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay shaksiyaad yaroo kooban oo taliyaha nafsuuyadda qaranka fahd yaasiin kulane oo baabur aada u fara badan dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ee ku burburtay in raad badanoo ka mid ahayo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka wargalay wuxuu ahaa sadoq john oo ah jarnaal sadoq john oo ah taliyihii qaybta gobolka banaadir saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa reeday wasaaraha dalka soomaaliya lugna inuusan kulahayn ummadda soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna kulahayn
dhibaateyntii shantaas bilood la imariyey meel aan ku xiranahay iyo wax leehaysta midna uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka. Taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd. Falilahi alxamdu walmana barnaamijka isaga ahaa waan ka soo gudbay, waxaana ii suurto gashay wadan kasoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay joogo deegaanada Jubbaland degmo ka mid a ku suganahay buulahawo dhex jooga ciidamada darawishta dowladda Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa arkahayay, waxaan kaloo dareemayay tarikxeelka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee jarnaal Sakiya hawreerte waaye, aniga maama gabar hawreerte waayo ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo labada jeer idaacadda ay ka hadashayba marnana axwaashiida kamaysa warqabin. Mar kasto waxaan rabaa in telefoon loo soo diray ama loo yeero u tagto dadka systemkaas gacanta ku hayay, loo diray inay idaacadda ka hadasho, laakiin aysan ka warqabin system aan ku xiranahay iyo meel aan ku xiranahay iyo wax lagu haysta midna. Hawreerte markuu cudur daaraya dhimale biidini ilaahi tacaala, ma rabo inaan ku fogaado. Dabcan intaas markaan kasoo gudbo, waxaan aad uga xumahay waxa maanta ka jira gobolka Galo qayb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxaw, Doorowe, Balaxaw iyo Luuq. Markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixiso u qabsatay 2008-dii, waxaa umalaynaya Doorowe ahayd degmada keliya oo koonfurta Soomaaliya ku taala oo shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumargaarkeeda Soomaaliyeed ka mid ah hoos yimaado ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Balaxaw bishii 2013-dii oon Balaxaw qabanay bacda rashid oo tacab dagaal aada u fara badan iyo caqabado fara badan oona soo maray. Kadib magaalada dib waxaa loo qabtay 5-tii bishii 3-aad 2011-kii, Luuqna waxaan qabanay 7-dii bisha. Kadib Garbahaarey ayay ciidamadaas qabteen oo ahaa caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hajuun oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya ognahay 3 magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabada loo mari karo. Waxaa ka jiro Balaxaw, Doorowe iyo Luuq oo gaadiid intii loo kala raaco cabsila-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahaadoo nabad ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiinta dowladda u sarreeyay ay ku fikiraan in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalku ka dhex shaqaynayay oo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada oo dowladda looga baahnaa qeybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabka la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aad uga xumahay, waxaana dabcan mas-uuliyadeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo darawisha dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay khalkhal intaan la egla gelin oo dhibaato intaan la lagu sameeyo iyadoo waxaa lala diranaya tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocaan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aad guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobneyd oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dowladda Soomaaliya aan kulanay muddada 2 jeer ah, muddada dheerna aan kulanay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddadii yarkeed, hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay, waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale Cakaaro oo xarad ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeedina shabaab daawo ka rartaan. Sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahayay yaqaanay iyo systemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac waa ka dhacay. Waxaa dhacday Balaxaw in shacabka Soomaaliyeed caruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen digsiyadii in dabka lagala dawaay askaro cunto. Waxay ku noolaayeenna ama reer Balaxaw amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doorowna oo dhammayn sanadihii hadda ugu dambeeyey, waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha samafalku ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba.
waxay ahayd mid marqaati mudoonta ah oo qof kasta Soomaaliyeed uu og yahay amniga ka jira degmooyinkaas. Waxaan runaa shacabkayaga tiro badan iyo dhib badan baa soo marnay. Waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aad u wanaagsan, ciidan Soomaaliyeed ah. Waxyaalaha xataa muqaadaraadka oho inta badan askarta Soomaaliyeed isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalaya uu ku dhex noolaada ciidamadaas. Waxaa dhacda waxyaalaha hadda shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan degmooyinka ka dhex dhacay ka mid a maqaayadaha cuntada lagu karinaya intii lasoo gelin la yihaahdo xashiish iiba ma haysa, xashiish iiba ma haysa, khamri iiba ma haysa, ayadoo biyo lagu dari jiraa arki jirnay, ayadoo seeke aan maanta haysana laiskugu bishaareeyo, oo qoryo askari qori jiidahay oo magaalo dhex marahay oo qorigii intuu gafuurka qabtay dhulka ku jiiday. Wallahi waa wax nasiib darra oo aada looga xumaado. waxaana barnaamijka sayida ah mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku fikirtay arrinta sayida ah. waxaana rabnaa inaan xaqiijiyo inaan shacabkayaga ku fiirsanayna dhibaato badxaawo 2011 markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go-aansadeen shababku inay difaacdaan madaxda shababku dhan isugu tagay. waxaan qaadanay waxa aan ku noolnoo shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkaysan karin markaan xoreyntaas gobolka sameynaynay. waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaana marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay systemkan. waxaa nin odayaa laga sheegay sarhayo nin dilayo muxib. haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go-aansanay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka Soomaaliyeed lagu sii daayo oo la dhibaateynayo oo mas-uuliyiintu u ahayn, marnana ma aqbalayn in dilitaanka annaga iyo dowladnimadanada iyo waxaan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midnama. una xaqiijin rabaa in aad baa waxaan ugu xumahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo cadowgooda uu bannaanka taagan yahay oo dalkii uu amni darro ka jirto oo cadow shabaab yaraa uu haysto in maanta ayaka dib la iskugu laayo aad iyo aad arnaan oo xumahay. waxaa kaloo nasiib darro ah magaalada Muqdisho ani aan ku xirnaa 5 bilood oo aan afduubka lagu haystay maalin aysan dhibaato ka dhicin oo aan qof lagu dilin ama bistoolada lagu dilo ama bumbo meelaha lagu tuuro ama qaraxa ka dhaco oo sidii kii hadda excontrol ka dhaco kale shacab Soomaaliyeed oo fara badan iyo dad ummadda Soomaaliyeed dowlado kale oo nakalkaalaya inta wax lagu laayay. waxaa xaqiiqo ah in amniga magaalada Muqdisho uu ziir ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay wada fahmayso oy og tahay, oo Muqdisho iyo afgooyo 30 kilomitir dowladda ay kontrool la'aan, 30 kilomitir oo afgooyo iska daa Muqdisho gudaheeda dowladda ay kontrool la'aan, hal jid oo kala xiran oo qof mas-uul ah qof aan ahayn uusan mari karin 24 saac ay dhibaato ka dhacdo, gobollo iyo degmooyin nabad ahna amniga laga qaado barnaamijkan la sameeyey. taasna waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waxyaalaha dhacahayo oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed oo hadda dalka madaxda ka ah ay ku fikirahayaan, waxaan rabnaa 2020 inaan gaarno qof naga aragti duwan oo aanay dirin baarnaa. taasina hadda lagu dhisaynin dowladna lagu ahaynin. aad iyo aad baa umaasantihiin. waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo inaan la wadaagi doono min bidaaya ilaa nahaaya ama dhammaad ilaa bilow 5 bilood wixii la igula dhammay. aad iyo aad baa umaasantihiin iyo qadiyadda aan ku xirnaa intaba.